koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye ha ka soo min dhageyste dadku waa kalamaan intaasii waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan arsaa heelan saa heelan geekanowada jarta geekanowada jarta wadaayay in bil lagaysatoy warkaas aniga la in bil lagaysatoy warnimiyo maysiin laha dad odayaal ah oo geedo un bogsay in isku kooyo ahaayni siyaasadda dalka ka jirtoon kuwada hadalaani inkastoo isku mowqif aan ahayn lamba meelo uliska gamadaay inoo on kala maangnaga noona dandani qasabti sababtoo ah umadaano isku maangan hayna madii umadu isku maangnaga dan iyo urin isku maangnaga dan ma intaas dheer walwal balaha bil qaysdow arag jirni laakiin hata may ba kooytay inoo raayigaana kala maangnaftiis bilibil lagaysadaw ba ila adooyin ETVL ya walaagan on tennis ka shaqna bil qaysdo hayaan walaaliyaalo kuwi deesta iyo kuwi duubta ba dulmilo din dufku bahayaal daimo naga qabo war la xamaysti weyn weenikan war baabkii bilal qadu Soomaalida way caadaysatay baan u maleeyay marka hadii fadhi ku dul keeniba la bil qaysanayo waxay dhaafayaan ba majir ne waa walanta masajida ka waa laga xadaa warnimaya waran helo wasiin sheege Abdulwali gaas shalay diyaarah ka qaadan la hayti gaal ka aya ya diidi maan diidi miyaraasana he boorsiyal wii nga wardidi may laaray boorsiyal kun ay baaroy ka dambalay kor diyaarad ya leeri wallahi la baari ma hayo oo billahi la taaban ma hayo yaaren nimu magali nga wana gorada reed gaal ka aya boorsilah wada mal baaraw langi diidi lang rakee waa hayaana diyaaradana diidana ma aran hob lan baarana mayne kor waaren gaal ka yaa ku boohayta dad baalani yow wariyood walanta madaxweynaha ee Soomaaliland ee Muuse Bihi Cabdi wuxuu tagay waxa weeyaan tababa marka kaligiina muu tagine maxa Abdulwali gaas isna waa la wacay oo waxa la yiraahdaa sababa degdeg ku imow waxaana laga hadlayaa labadoodaba arrinka ka jira tukarag inaan dib laydu ku arag hadii kale nagara jaan dhinow oo buldan aan dhinow oo Soomaaliland aan dhinow ula tinow soosno war meesha madaxweynayaasha iyo madaxdii oo dhan ay isugu timid oo dhusa marad waxaan la ogaaday madaxda dalka oo dhan inay galmudug ka soo jeedo madaxweynuhu waa galmudug deesu saaruhu waa galmudug gobortoorax gobolkan banaadirna inta tagay dhusa mareeb wuxuu yiri aniga dhusa mareeb baa ku dhashay uu yiri oo cadooli kaas baa ku soo koray dhusa mareeb marka nimayo maxaan la wareerinay dadku haday meel ka wada yimaadeen ma aan meel u wada socdaan wardagon kuna wiidagan soo lama ma as diidi mudugo ka dhaladi iyo inay meelo taladaan isla horsadaas lama ma as diidi adeer warkala ku hadlaysaan qaranka Soomaaliland ayuu gaf weyn ku yahay madaxdana Soomaaliland ee lagu sheegayaana maba garanaysa galmudug wax la yiraaba war axmed madowe inuu tago ku curdaad haa oo sharif nafis masali garuun gaaban langa doobadi ma maseeda fadna warnimaya warba idii haya hala nin Puntland ka soo jeedo ka hadlay tukarq oo sargaal kamid Puntland ah waxa uu ku hadlay waa la yaabe waxa uu aanin waa boon dagaal oo xabadaba caana mooda waxa uu yiri ma taqaana haddan Soomaaliland oo dhan soo qabanayna waxaan nahay niman dagaalka iyo xabada maanulba ku dhex jira nimankan caana ay barafka ka dhargay waa soo xirxirinaa bay yiraahdeen qadar wariyashi la saana joogay ee iska soo qoray tukarag baa lagu dagaalamay sheegayay qadar maanta xabsiga linta ku cabayaan ee Soomaaliland nimayo ani waxaan la yaami Puntland iyo Soomaaliland walaal waay halkaas laana u dhaxeysaa maalu dagaalka ma marka in shaab la mood maash ku dagaalayaan mar aba hoodne laan waay waxa lama isteenaa niday wadi yahay marka waxaan la yaabnaa oo laan ma joogo ilmiis ma kala cisto maxa warne waxaan la yaabay koonfur galbeed iyo hirshabeelle iyo galmudug laanka waxa loo reebay wariyahaana say wadani uu laanka li sheegay oo af ingiriisi uu warnimaya waxaan la yaabay askari furunta hore dagaalka ku jira ayaa haaskiisa waxa idaacadda ka maqashay wasaaraha dhahay ciidanka mushaaradki waasiin kadibna odaygeedii ayay wacatay waxay ku tiri mushaarkii waad qaadatay manaa kalaad ku qabta mise waad ku qeyisha marka wuxuu yiri deys wasaaru yuu nagu dhinay xaasaskeena hadduu sa mushaaradkana siinaynin almiil afkiisa hanaga reebto maxuma xaalkii xamaryaani way wariya afka wal kareebay reisul wasaaraha wal usan dhiibne dhiibi eray war hoosha umadu lahay hadalka u weyn wariya waa gardan tan wariya hadal balan wadiya xama buuxo wariya war 72 sano kadib mushaaradka toos baa loo dhiibaa war adeer ciidanka Soomaaliland mushaarkooda aad sheegayso maalin kaliya kama baaqdo oo waa la siiyaa waraa itoobi maasiis mushaarka ciidanka Soomaaliland may itoobi maasiis
siisay Puntland baa siisay adeer warkaas waa warka xabsiga lagu galaadeer oo u dhimin doontaan ani waa yaawiye qololaan oo raadi kulmi oo maalinka shwaanan bilqash waanan bilqash dhaayaan warleen daldalana maalinka qaata ali sheegabo waraan hel walan reebado hay meel bil lagana warkaan ku wiinadi madun war war maxaa laga bilqaysanaa umadu ka bateen hortagniyo wariya miyeer qorto wariya soo imaga meel wariya meel wariya wariya miyeer qorto warne badan roon wariya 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 nabda oo nabada naas nugule nabda oo wariya warne badan naas nugule